السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أغيارته كسدوا هذا شانالك إنتي أن بلوني توبيقة أما برنامجك كسابسن تراك ديسباتشك أما سيدا لو ديسباتش غريو تراكينك وحا أدياد أسو لابمي أما لبجبارمي سؤالها أي قبان دالنيارو فربضن أو أما دالكي هويو جوكته أما جوكته dalalkan sida Kenya, Ethiopia iyo Turkiga oo kale. Su'aashaas ayaa noqotay mid dhimbil ka adag in aan ka jawaabo, waana igu adkaatay inaan helo dad igu filan oo maaragtay aan ka helo jawaab ku saabsan su'aashaas. Su'aashaas waxay oranaysaa dispatch waan bartay, dadka barkiis waxay dhahayaan classes ayaan qaadanay. Laakiin waxaa nagu adkaatay in aan helno shaqo. Dadka Soomaaliyeed oo iska leh tracking companieska ama kambaniyada trackyada iska leh oo dalkan Mareykanka ka shaqeysta, sidii aan horey idinku sheegayba, waxaa dispatch gareeyo oo lacagta ka qaata raashiyan. Waxaan jeclaan lahaa in ay igula soo biiraan dadaalka ah in aan u helno ama u abuurno shaqo dhalinyaradaas Soomaaliyeed oo sida ay sheegeen badankood dispatchka bartay oo galaasiya u qaatay, fahmayna systemka siduu u shaqeynayo, in aan opportunity ama fursad u abuurno dadkaas si ay u helaan shaqo. Maanta waxaan rabaa in aan emailkayga idinkaga tago, especially dadka ku nool dalkan Mareykanka oo tracking companieska iska leh, descriptionka inaan emailkayga idinku soo qoro si haddii aad shaqo haysid ama aad rabtid inaad dispatch aad hire gareysatid ama kambanigaaga ha cusboonaado oo cidna yuusan set up la ahaanin ama mid horey u sii jirayba ha ahaaday oo raba inuu dispatchkiisa bedelo, waxaan jeclaan lahaa maadaama aan hayo dad fara badan oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro u badan oo waxbaratay oo siday sheegeen dispatchka bartay oo shaqo u baahan in loo shaqo abuur loo sameeyo, in aad emailkaas igala soo xiriirtaan. Haddii kale waxaan idin sheegayaa in barnaamijkan channelka Kista TV uu leeyahay Facebook page oo isaga naftiisa aad igala soo xiriiri kartaan ama Facebook Messenger uu leeyahay. Qofkii u baahan dispatch in loo sameeyo, kambanigiisa ama hal gaari ha wato ama laba gaari ha haysto ama 20 gaari ha haysto, waxaan jeclaan lahaa in aan noqdo connectionkii isku xiraayay dhalinyarada shaqo raadiska ah iyo dadka raba in loo shaqeeyo oo tracking companieska iska leh. Sida aan ognahay ama aan anigu ogahay, especially aan ilaahday, waxaa jirto in qof kasta oo Soomaali ah oo ku nool North America ama track wada uu isku dayo in authority-giisa ama magiciisa intuu soo daystay uu ku cararo. Shaqada waa adag tahay. Haddii adiga aad tahay qofkii gaariga wadaayay, xisaabaadkii, dispatchkii, xilliga aad seexan lahayd, loorkii qaadistiisii, dejintiisii, waa shaqo badan. Taasaana ah sababta keenta in aan outsourcing aan ku sameyno dispatchinka oo aan u dhiibno qof kale oo intaa jiifta loorka kuusii raadiyo, ama intii maaragtay aad wax dejinaysid ama waxa soo qaadanaysid loorka kuula sii socda appka ku waardiyeeya, waa aragteen suuqa sida uu u yahay, competitive-ka uu yahay ama tartanka uu adag yahay. Loorka markuu saa u soo galaba waa lagu kala baxaa isla markiiba. Marka si aysan u dhicin arrinkaas ayaan dispatch u hayrgareysanaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa in aan uga faa'iidaysto chance-kan aan maanta YouTube-ka ka haysto oo ah inaan channel aan warka idinku soo gaarsiin karo anigoo taraagla ah, owner operator naftayda, oo maaragtay
أقان قرن عينا وحا إن أي تهي أما باهيدا لوقابو dispatch إنان أغفا إذي ستو جانس كان إن أن إذي كو بوريو إن دالي رضا سوماليات آت شاق أبور أساميسان especially أرديدان لغو سو تعبي وقتي بدن لسوا قليي لقيي سكول والد كود لغا يابا إن وكو سو كوريي نلول أدك أو سن أبودين با إن أتا سكول كو كبحيو ماكي أي صوب بحان أو أي صوب لمايان سكول كي أما جامعة دي إن أو شاقا وايو أو دالكي شاقا لآن إكا قد عضو محيكو قصبا يسا أرمها تهريب كا أو كالين إي قلان إن أو أفكي قريق إسكفر ديو وح أو قبت أو قران وايو سو سي وحاس لان أوغا هور تقنو إن كوا وحي قادين ستيبس هوري أو قادي أو تلابوين هوري أو قادي أو سي بارتي ديسباجين إن أي شاقا أو سو أبوران intii qof shaqo ka sugi lahaayeen hadii dispatchkii ay barteen su'aasha igu adag weeye oo mar walba igu soo noqnoqota dispatchkii waan bartay xageen shaqo ka helaa so I hope in aan waxaan rajaynayaa in ay maaragtay anaga aan isgarab qabanno intay aan garab qaban lahayn Russian Serbian Bulgarian Hindi dadka noocaas intii aan uga faa'iideen lahayn kambaniyadeena yaryar oo anaga aan leenahay oo Soomaaliyeed in aan dad Soomaaliyeed uga faa'iideyno su'aasha ugu badan waxa iga soo gaartaa actually afar magaalo ay raahdo waa Nairobi oo aad moodo hadda in uu soo gaaray arrimaha dispatchka wuxuu iga soo gaaraa su'aasha waxa iga soo gaartaa su'aasha kale magaalada Muqdisho oo waliba aan arkay qolyo ka shaqeeya dispatchka oo degan Boosaaso waxaad moodaa inay ku baraarugsan tahay ama dhalinyarada joogta ay ku baraarugsan yihiin laakiin ay la'yihiin opportunity iyo dad ay u shaqeeyaan intaba waxaa kale oo su'aashan ay ka timaadaa iyadana sometimes dadka Soomaaliyeed ee ku nool ama Malaysia ama Turkey oo jaamacadaha ka dhigta so the best answer waxaan samayn karno waxa waaye in anaga aan isgarab istaagno oo aan anaga ishayar garayno oo kolley afaara qabiilka waan ku fiicanahay xagga shaqadana aan isku afaara qabiilayno oo aan u faa'iideyno dhalinyaradaas iyo dadkaas raba in ay wax bartaan ama ay noloshooda shaqo u abuuraan haddii opportunity ama chance ay u waayeen fursad u waayeen in ay ku yimaadaan dalkan oo ay kaga shaqeystaan iyagoo meeshooda jooga inay kaga shaqeysan karaan because of the technology-ga meesha hadda uu maraayo waana taas tan keenaysa in adigoo jooga Minnesota uu ku dispatch gareeyo nin jooga Serbia marka saas la mid ah ay dadkeena opportunity u haystaan emailkaas igala soo xiriira wixii idinka idin ka mid ah oo raba waxaan la hadlayaa tracking companies-ka Soomaalida ay leedahay oo u baahan in ay helaan dispatch si su'aashan igu soo noqnoqotay ay u noqoto mid aan u helo jawaab ku habboon dhalinyarada Soomaaliyeed ee ila soo xiriireysa in reality aniga waxaan jeclaan lahaa in dadka aan shaqada u abuureyno ay noqdaan dadkeena aysan noqonin dad shisheeye naga ah lacagtana aysan naga qaadan weliba waxaa laga yaabaa dhalinyarada Soomaaliyeed haddii hataa iyaga naftooda xafiisyo ay helaan ay wax ku shaqeystaan in ay kaga fiicnaan lahaayeen shaqada qolyahan kale oo aan hataa isku afka ahayn marka way jiraan midda kale dispatching companies oo ka shaqeeya hadeer Nairobi dadkaas iyaga ah waa topic kale mar kalaan geli doonaa iyaga videogooda waxyaabaha laga soo sheegay iyo sida ay maaragtay suuqa ay san u ogoleen dad kale inay soo galaan waan geli doonaa taas duulaha idmo mar kale laakiin right now waxaan rabnaa in dadkeena North America jooga tracking companies ka iska leh aan opportunity-ga iyo chance-ka iyo fursadaba aan siino
dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax baratay ee rabta in ay noloshooda wax ka bedelaan waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Sidoo kale, waxay ii sheegeen dhalinyarada in lacag looga qaato dispatch classeska ee la qaato. Aniga classeska aan bixiyo waa free. YouTube-kan soo geliya sida wax loo dispatch gareeyo, sida loo isticmaalo ababka, sida loo isticmaalo website-yada dispatch-ka laga sameeyo. Waxaan ugu talagalay in dadka ay ka faa'iidaan si ay noloshooda u hormariyaan. Insha Allah, hadii aan helo chance, waan jeclahay inaan intaan idin imaado si practical ah aan idinla shaqeeyo, aan idin tuso sida dispatch-ka loo sameeyo oo sax ah. Marka, qofkii hire gareynaayo oo shaqo u baahan ama dispatcher u baahan, emailkan hoos aan ku soo qoray ha igala soo xiriiro, or Kista TV page-ka aan ku leenahay Facebook-ga uu igala soo xiriiri karaa si aan ugu sii gudbiyo macluumaadkaas dhalinyarada soo weydiinaysa su'aashaas. Waad mahadsantihiin inaad video-ga intaan ila daawateen. Waxaan uga dan lahaa ama goolkaygu uu ahaa in aan idinku baraarujiyo in dhalinyaro Soomaaliyeed ay u baahan yihiin shaqadan aad haysaan inaad uga faa'iidaysaan. So, wixii su'aala iyo commentiya, waxaan rabaa in insha Allahu ta'ala aad uga tagtaan comment section-ka si aan u sii wadno baraarujinta aan ku wadno. Not only dhalinyarada Soomaaliyeed aan rabno inaan shaqo abuur u sameyno, laakiin qolyaheennan haysta kambaniyada oo aan rabno in iyagana ay noqdaan kuwii hire gareynaayay ama shaqada u abuuraayay dhalinyaradaas. Waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Fikirkaagu waa ii muhiim.